Allaahi calaykum habeen wanaagsan khiyaartana meel kasta oo aad joogtaan ku soo dhawaada muuqaalkan hambalyo cushaaqda kooxda kubadda cagta Barcelona habeen aadan sugi karin waan ogahay hadalka xitaa intan ka bilaabayo maxaa yeelay farxadina ma soo koobmayso koobkii dalare Barca waa la tagtay habeen wax kasta ay uga bedelnay marka leego habeen Messi habeenna ka socon habeenadii kale isagu ciyaaray habeen qurux badan ayuu qaatay habeen uu dhoola cadeeyay habeen kamnu mar kale farxad ay ku soo noqonayso kadib murugo kooxdan ay dilootay caawa way Barcelona way dhoola cadeeyneysa oo way farxaysa oo waa laga dhoola cadeeynaya Catalonia waa laga dabaaldegaya hadii aad aragtid farxadda ay ka muuqan kareysa ma qiyaasi karaysid waqti adag ay ku jireen kooxda kubadda cagta Barcelona ayuu u imanaya koobkan wayna u baahnaayeen waqtigiisa ayuuna imanaya laakiin wax badan baa ku sharaxay doonaa Barcelona habeen Messi uu isagu qaatay isla markaana soo xasuusiyay Messi 2012 Messi 2013 Messi 2013 ninkii cajiibka da'da yaraa ee 7-8 lagu raaci jiray ayaanu aragnay caawa Messi habeen Barca ay wada ahayd xidigaha 11 Messi marka leego hadhihin Pedri hadhihin Dion hadhihin Griezmann hadhihin xidigihii kale qad ka dhahay Busquets Smith kamid ciyaarihiisa ugu quruxda badnaa ma rumaysan kareysid absolutely ma jiro xidig ka hooseeya qiimeynta 7 marka laga tago deystay waad garan kareysaa xitaa maagan dareystaygan isagu wuxuu ahaa mid qiimeyntiisa 7 ka sarreeya ima Dion iyo waliba ninka kale ee Messi qisadoodu waa qiso sheekadoodu waa sheeko kale ma rumaysan kareysaa caawa reer Catalan waxay u ahayd habeen qurux badan habeen ay dabaaldegeen habeen ay dhoola cadeeyeen habeen unbelievable ay u ahayd marka la eego nadiga kubadda cagta Barcelona wax badan baan kaaga hayaa oo aan kuu sharixi doonaa laakiin waxaan ka codsanayaa subscribe-kana tagtidaada hore u dhihin dhammaantiina like dhaha oo sii sheer garaya waa noo muhiim waayo adiga ayuu kugu xirayaa muuqaalkan in badan inuu gaaro hadaba nadiga kubadda cagta Barcelona waxay ku soo gashay shaxda 3 difaaca BK ayaa markaasi ku soo bilaabanaya muddo dheer oo aan la arkin kadib ninka qaybtida waa la bedelay laakiin muddo lama arkin baryahanba lama arkinin Oscar Mingueza BK waliba kalama Lengle ayaa gadaal ahaa afarta qadka dhexeeyuu maanta doortay waa 3-4-2 ayuu noqonaysaa Busquets ayaa qadka dhexe ahaa Desti Frankie Dion iyo waliba ninka kale Pedri iyo Alba ayaa waxay ahaayeen kuwa qadka dhexe ku helinaya garbahana Desti iyo Alba sidoo kale Messi iyo waliba ninka kale Griezmann 4-4-2 ayay ku ciyaareysay kooxda kubadda cagta Athletic Bilbao sida ay u doorteen inay ku ciyaaraan 4 difaac ah ayayna u doorteen kubadoodu inay noqoto kuwa guushoodu la joogay isla markaana aan la soo dheeraan macna hadafkoodu wuxuu ahaa qaybtii ugu horeysaba in kooxda kubadda cagta ee Barcelona difaac ay ka galaan ay markaasi masaxooyinka ay ku dhibaateeyaan in Messi iyo saaxiibadiisu jugta loogu kaalmeeyo isla markaana meel ay maraan iyagu ay waayaan nucuma qaybtii hore kooxda kubadda cagta Barcelona 20-kii daqiiqo ugu horeeyay hadii aad daawatid caawa wax inay soo wadaan waad garan karaysaa maxaa yeelay Barca ayaanu aragnay 2019 Pep Guardiola wata Barcadii aanu naqiinay hore sababtoo ah weerarka iyo kubadaysashadoodu ma rumaysan karaysid 20 daqiiqo ka waran hadday 89 wax ku dhawaad ama 80% wax sii dhaafsan iyagu kubada haystay ma rumaysan karaysid sidaas daraadeed ayaan ku leeyahay Barca caawi ka duwanayd Barcadii hore Barca uu cadaadinaysa Barca waxay soo xasuusiyay muuqaalka goolkii isagu u dhaliyay Messi iyo waliba ninkii kale markaasi Alba ay dabaaldegayna Messi isagu Alba uu soo caawinayo Messi uu dhalinayay qaabkii dabaaldegay Neymar Junior iyo waliba markaasi Messi marka ayaad arkaysaa marka inay u dabaaldegay ninka cajiibka Alba iyo waliba Messi unbelievable ayuu ahaa caawa marka mana rumaysan karaysa qaabku isagu ciyaaray waan ogahay dadkiina inta badan ma daawan qaarkoodna laga yaabay internetkiina iyagu ka daawanayeen laakiin haddana ciyaar cajiib iyagu ciyaareen kooxda kubadda cagta Barcelona fiiri qaybtii hore waxay ku guuleysatay Barca kubadda inay haysato inay cadaadiso kooxda kubadda cagta ee marka Athletic Bilbao sababtoo ah Bilbao qadkeeda dhexe Unai Lopez iyo waliba Dani Garcia kuma yeen guuleysan kubadda inay joojiyaan Barcelona xitaa markaasi cadaadinta ay markaas iyagu ay kubadda kala gudbaan mar walba waxay ku dadaaleysay kooxda kubadda cagta ee Athletic Bilbao kubadda inay iska dheereyso laakiin Barcelona waxay ahayd mid milkiisa qadka dhexe ilaa iyo weerarka kubadduna 80% ayaad garan karaysaa 20-kii daqiiqo ugu horeeyay kubaduna haysteen marka baan dareemay Barca caawa inaysan ahayn Barcadii hore Barca oo ka duwan caawa Barca oo aan la saadaalin karaynin Barca oo mucjiso inay soo socoto qaybtii hore nadiga kubadda cagta Barcelona gool maysan dhalin laakiin haddana waxa kaliya aan ku sheegi karo waxay ahayd Barca oo 100% ah Barca oo dadaalaysay Barca oo markaasi Atletico ku ciqaabaysay dib u gurashada iyagoo ay sameeyeen inta badan waxaa lagu ciyaarayaa garoonka kooxda kubadda cagta Athletic Bilbao waliba xitaa deegaanka halka
halista ugu halista badan marka laga hadlayo Barcelona waxay u baahneyd Dembele oo kala marka leego laakiin hadana ka tagin nadiga kubada cagta Barcelona way u baahneyd xidiga Griezmann awoodiisa difaaca iyo waliba marka kubada ay joojiyeen kooxda kubada cagta Atletico Bilbao kubadaha contra attacka xidigaha idin waxaan ku soo noqonayaa imma Messi manta Messi buu ahaa Messi waa ka soconaa kuwa kale absolutely ajeeb buu ahaa sida markaas saaxiibadiisu ula dabaaldegay kasoo waxaad garan kareysaa garoonka gudihiisa inuu ahaa mid ku dhibaatay kooxda kubada cagta Atletico Bilbao wax kasta ayuu sameeyay waliba rumaysan kareysaa 20 daqiiqo 7 shuut inay tuuraan midba target ahaa laakiin haddana fursadaha ay abuurtay kooxdu ugu yaraan qaybtii hore laba gool inay dhaliso way u qalantay marka la eego imma kooxda kubada cagta Barcelona qaybtii dambe waxay ahayd sheekadeedu qisadeedu qiso dhaafsan macnaha goolka koowaad kubada marka qadka dhaxinta ay soo dhufsadaan Dion loo tuuray isagu soo celiyo waxa uu ahaa markaas xidiga Griezmann mid taabtay kubada kubad baad ka horeysay isla markaana Griezmann iyo goolhayuhu isagu goolayaa marka uu kubada uu soo celiyo kadib lugihiisa ayay ku dhacday hadii uu sii taaban lahaa ama leexin lahaa way geli lahayd banaanka iyo marti hadana laakiin hadana goolkaasi uu dhaliyay goolkaasi ma rumaysan karay sida ugu baahnayd Barcelona fiiri goolkaasi waxa uu yimid waqti adag oo qaybta dambe ah midda labaad waxay tahay kooxda kubada cagta Atletico Bilbao waxay doonaysaa iyadoo inay ku sii dhameyso waqtiga inay sii wado daqiiqadba daqiiqada ka dambeysa kooxda kubada cagta Atletico Bilbao niyadeedu way sii fiicnaanaysaa maxaa yeelay nadiga kubada cagta Barcelona dhibaatada ayay ku sii kordhaysa marka la eego marka ay waqti dheeraada iyo waliba marka la isla gaaro rigorooyin waxay doonayaan Atletico Bilbao laakiin goolkaasi wuxuu furay ciyaarta Atletico Bilbao markan waxay ku qasban tahay inay ciyaarta furto goolkana ay dhaliso isla markaana dhibka ay markaasi ku sii badan laakiin haddana waa lagu ciqaabay yaa ku yiri difaac galaya ka dhacday nadi kubada cagta Barcelona gool labaad bay dhalisay absolutely goolka Messi uu isagu dhaliyay mar rumaysan ninkii ah Frankie Dion baa dhaliyay laakiin goolka saddexaad Messi uu soo noqon doonaa Frankie Dion dabcan dhaqaaqiisu absolutely ajeeb waa markaan ka hadlayo Frankie Dion goolka uu dhaliyay waxaad u baahan tahay dib inaad u eegtid maanta markaas isagu aad eegtid fiiri Frankie Dion maanta doorkiisu mar rumaysan kareysid marna difaac ayuu isagu tagay oo Bosquets ayaa ah mar soo dhaqaaqay isla markaana weerar ka caawinaya mar darkaysa isagu Frankie Dion soo dhaqaaqayo macnaha meel kasta oo garoonka uu joogo Frankie Dion heat mapkiisa markaad aragtidna waxaad arkaysaa doorka kooxda kubada cagta Barcelona wiilkan uu isagu maanta ugu jiray okay marka laga hadlayo kooxda kubada cagta Barcelona qaybtii dambe waxa ay ku guuleysatay gool saxad inay dhaliso goolkaas wuxuu ahaa gool ka socon kuwa kale waa la isku soo qaatay tika taka wuxuu ku soo dhufsaday xidigaha kooxda kubada cagta Barcelona Messi kadib Dion baa u dhiibay waa loo soo dhiibay Messi waa u qaatay Unai Simeon iyo waliba xidigaha kooxda kubada cagta Atletico Bilbao waxay ahaayeen kuwa kaliya daawanaya isla markaana isha ha mooyaan wax kale oo laga qaban karay ma jirin siyaasad daraad kubad kale ayuu haddana helay Messi waa lagu soo dhufsaday goolka afraad buu siyaasi ku ilaamiyay afar gool iyo waxba Barca caawe ka soconayd Barca caa waxay ahayd mid unbelievable Barca caa waxay doonaysay inay ku guuleysato waana ay ka rumeyeen waxa la yiri shantaada ayaa markaas ka reebaysa baa la yiri Atletico Bilbao shanta ka reebtay caa marka la eego Atletico Bilbao waxay doonaysay marka la inay god u qado laakiin godka iyada lagu duugay caa caa ma rumaysan karaysa farxadda fiiri Barcelona koobkan inay u baahnayd waxaad ka dareemaysaa ama aad ogtiinba jadwalka iyo waliba markaas jawiga haatan muhiim buu ahaa klasiko soo guuldareystan laakiin kooxdu waxaan arkaynaa daqiiqadii ugu horeysaba in ay sifo guuleyn lahayd in ay doonayso inay ku guuleysato waana ay ka dhabeeyeen waana ay u dabaaldegeen waana markaas iyagu way qaateen koobkoodii Copa del Rey muhiim bay u ahayd Barcelona in heerkan iyagu ay soo gaaraan inay u dagaalamaan isla markaana wax badan ay sameeyaan hambalyo aan leenahay reer Barcelona laakiin habeen Messi ciyaar qurux badan isagu ciyaaray habeen markaas Dion aadan ka shakin karaynin habeen Griezmann lafsadiisu alba oo isagu garabka markaas isagu fantastic u ahaa sidoo kale habeen fadhiyadiisa iyo dhibaatooyinkii uu sameen jiray Lingle badan ay yaraayeen sidoo kale Oscar Mingueza mustuu isaguna ma xumayn Magandres tagen dhammaan xidiguhu marka laga tago dest ma ahayn xidigu mid aad ka shakin karaysa laakiin Barcelona way doonaysaa inay hesho xitaa ninkii Juan Laporta garoonka ayuu fadhiyay waxaana ahaa mid uu dagaalamayay isla markaana rabay inuu markaasi isagu kooxdiisa ku dhiirigeliyo waayo isagu dagaalkiisa waa laga dareemayo mar walba isagu kooxdan wuxuu jecel yahay in meel dheer uu gaarsiiyo hadalkii dhawaan uu jeeday waxay ahayd in nadiga kubada cagta Barcelona aysan jirin wax la yiraahdo xilareed koob la'aan la baxayo kooxda dib u dhis baa lagu wadaa kooxdan waa koox guuleed buu yiri waana lagu qasban yahay markaas iyadu ha koob markaas ay qaado sidaas daraaddeed hadalkiisu waa ka dhabeeyo koobkii ugu horeeyay Barcelona uu soo gacan gelinayaa habeen Messi uu dhoola cadeeyay habeen reer Barcelona cushaaqdoodu farxadda iyo dhoola cadeyntu aan laga shakin karaynin absolutely salaamullaahi calaykum.